wafdi uu hogaaminayo ra-iisal wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa haatan waxa ay booqanayaan magaalada washington iyagoona sida oo kale kulamo la qaadan doono jaaliyada soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa wariyahayaga intisaar salax xuseen wafdi uu hogaaminayo ra-isal wasaara ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cumar carte ayaa booqasho ku jooga magaalada washington ee dalka mareykanka waxauna kulamo la qaatay madax katirsan dowlada mareykanka bangiga adduunka iyo hay-ado kale oo caalami ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa sidoo kale uula kulmay madax iyo mudanayaal katirsan baarlamanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca ee dalka maraykanka master carte ayaa booqashadiisu waxay la xiriirtay shirsanadeed uu soo qaban qaabiyey bangiga aduunka islamarkaana looga hadlayay arrimaha ku aadan dowladaha kasoo kabanaya deganaasho la-aanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shirkaasi waxa uu ka jeediyay warbixin ku aadan soomaaliya waxauuna ka waramay isbedelada dhinaca siyaasadda amniga dhaqaalaha waxqabadka iyo hiigsiga dowlada federaalk soomaaliya iyo dhibaatooyinka horyaalla ee loo baahan yahay in wax laga qabto و وزير وزارك حجين كأو كقيم جلاي حفلة عشاء أو يوصل ميسى سفارة الصومال أدل كمريك إن كا وحنا حفلة دهسي كسوقين جلاي صفير رد دبلوماسيين يا هيدا كلا أو عالميا مضرعي محمد عمر عرته يا سيدك ولو واحد وربحين كجدي يا حفلة داسي صور دوينته هيد وحونا كه الليل وحقبة كدولة ده يدوباتوين كحرية لا وزير وزارك حجين كأيا أنت وصلا كأم ببحين مجلة ده واشنطن وحولك المدوناب لشوي انت صومالي يا كردا مجلة mudane maxamed cumar carte ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada new york ee axrunta qaramada midoobay halkaas uu kulamo kula yeelan doono madax ka tirsan qaramada midoobay intisaar saale xuseen somaali cabal nairobi